بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناغسان وركا صباح نيمة راديها كلمية وحا أغوا وي مدحوينة صوماليا ومانتكو وجهان دلك يوغاندا سيوكا قيب غلو شركة دعية دلك ديماشي داوع كده شيدل شعبها والودري دقمدا عابود واقيا قبل كالقلقدو مدحوينة حسن شيخ محمود وحاليكونا لقاتي قار كميده كان عصد صوماليا دي دلك Al-Shabaab oo gubay guryo ay deganaayeen dad sacabaha oo ku yaala deegaanka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xoog oo dhaqaaqay military ka wada inta u dhaxeysa magaalooyinka Mataban iyo Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Dunida inteeda kale waxaa ugu dooro. Xabad joojin ka dhaqan gashay jiida Gaza ee dalka Falastiin. iyo Turkiga oo sheegay inay ka hortageen weerar argagixiso ah oo lagu qaaday saldhigii ay ku leeyihiin waqooyiga dalka Syria. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. Markala subax wanaagsan saaxiibyal waa isniin taariikhdu ay ku beegan tahay bisha 8-deed Agoosto sanadku waa 2022 intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayaa hayeen warkaas oo faahfaahsan waxa la diyaaray wariyeena Luuladan Maxamed Sibid Ahmed Dirir Noor Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ku soo dhawaada dhageystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan dalka Uganda si uu kaga qayb galo shir ka dhacaya dalkaasi waxa ay noo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdullaahi Kulmiye Cado Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo isniin ah waxa uu ku wajahan yahay dalka Uganda waxa uuna laba maalmood uu ku sugnaan doonaa dalkaasi isagoona halkaasii kulan kula qaadan doona madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni labada madaxweyne ayaa shir gudoomin doona shir madaxeedka maalgashiga iyo ganacsiga oo si wada jir ah u socon doona inta u dhaxeysa 9ka ilaa 10ka bishan Agoosto shirkan ayaa halku dhig waxa looga dhigay horumarinta iskaashiga Uganda iyo Soomaaliya ee dhinacyada maalgashiga iyo dalxiiska mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in shir madaxeedkani uu siin doono madal ay ku mideysan yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qaybaha kale ee ay khuseyso sida wasaaradaha dawladda si ayagoo xor ah ay isu dhaafsadaan fikrado ku saabsan ganacsiga safiirka Uganda oo fadhiya Soomaaliya Professor Sam Turia Muhika oo dhowaan saxaafadda kula hadlay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa waxa uu sheegay in shirka maalgashiga iyo ganacsiga ee Uganda iyo Soomaaliya uu xoojin doono iskaashiga laba geesoodka ah ee ganacsiga iyo maalgashiga labada dal waxa la sheegay inta uu socdo shir madaxeedka daneeyayaasha ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah ee Soomaaliya iyo Uganda ay yeelan doonaan dooda ganacsi oo furan sidoo kalena kulamo lagu ogaanayo fursadaha maalgashi ee labada dal aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Kulmiye markana qasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay dad shacab ah oo lagu dilay degmada Caabud waqay gobolka Galgaduud Farxaan Axmed Cabdi ayaa ino sii faahfaahinaya inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii goob aroos ah deegaanka qalaliye ee dowladka waqooyi bari kaxiga degmada Caabud waqay waqooyiga gobolka Galgaduud xalay dad shacab ah oo goof fadhiyay risaas oo hubiyay in hubaysan waxa goobta ka baxsaday shaqsigii dilka geystay walow markii dambe ay halkaasii gaareen ciidamada amaanka ee magaalada Caabud waaqayna ku raad joogan shaqsigii dalka geystay degmada Caabud waaqay waqooyiga gobolka Galgaduud oo ay galmudug ku deeqtay ciidamadii ugu badnaa ee xasilina ayaa wajaysay magaalada iyo deegaanada hoos yimaadaba abni xuma baahsan magaaladan oo ku awood sareeyo nidaamka qabaliga ah kan dawliga ayaa waxa ku soo laalaabtay dilalka ay geystaan shakhsiyaadka marka uu dilku dhaco goobta ka baxsada waxaana dilalka ka dhaca magaaladan ay noqdeen kuwo soo laalaabtay galmudugna ay u laadahay hal waara marka laga reebo mararka qaar oo la helo xasilooni aan caga badan ku taagneen oo maalmo yar uun lagu moodo ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa galmudug ayaa saakay halkaasii howlgalo ka wada waxaana ay ku baadi goobayaan shakhsiyaadkii dilka geystay Farxaan Axmed Cabdi Kayeenan Duusamareeb Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Muqdisho Farxaan Maxamed ayaa noo faahfaahiyay
مدعونا سوماليا حسن الشيخ محمود يا كون لقاتي قناعستو سومالياد وحونا كلاها لإسكاشيدة قناعسي إهير قبل يوكو بعينتا مالقشيها دالكا مدعونا حسن الشيخ محمود يا سيدو كلا قناعستو سومالياد وقباقي إنا يحوجيان دور كودكوها دن حوجينتا مالقشيها دالكا iyo wax soo saarka isoo ku buuxday dabar adeeg ay ku wajahayeen duruufihi dhaqaale ee dalka Soomaali taasi oo muujinaysa calaaburka maalgashi ganacsi ay ku tilmaamayeen dadka Soomaaliyeed dawladdaani waxay ka shaqeynaysaa in ganacsatada loo fududeeyo dhaqdhaqaaqooda ganacsi iyo maalgashi dalkan inuu noqdo dal dhaqdhaqaaqiisa furan yahay baan rabnaa fursadaha dalkani ka jira meel adduunka ay ka jiraan ma jira ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay ganacsatada Soomaaliyeed oo xalay uu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Uganda kaga qayb gali doona shirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliya iyo Uganda kaasi oo ujeedkiisu yahay sara u qaadida ganacsiga u dhaxeeya labada dal iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda ay ku la figuri doonaan fursadaha maalgashi ganacsiga iyo wax soo saarka intaba Al-Shabaab ayaa gubay guriye ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa warkan ino faahfaahinaya wariyaheena Axmed Dirir Nuur. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gubay guriye ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala deegaanka ka tirsan ama hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in si ula kac ay dab u qabsiyeen guriye ay deganaayeen dad shacab ah sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku sugan deegaanada guriyahaasi laga gubay deegaanada lagu gubay waxaa kamid ah deegaanka lagu magacaabo Inabaal iyo sidoo kale Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaana wararku ay sheegayaan in guriyo aqallo iyo sidoo kale cooshada ka sameysan halkaasii dab ay qabsiyeen Al-Shabaab isla markaana dhamaan ba guriyahaasi ay dambas noqdeen dadka deegaanku waxay sheegeen in ficilkan guracan ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanadaas isla markaana ayaa duguxun yihiin in guriyooda dab la qabsiyo mid ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay sida guriyahan loo gubay iyo khasaaraha ka dhashay meesha la yiraahdo Bugalyada ee Baal waxay gubeen tuulo balaaran ee dhammaan tii way gubeen hal masjid iyo hal guri ay ka reebeen ina Baal la yiraahdo maxaa ay hoosagtaa hal masajid warbixinta aan hayo boqolkiiba boqol ugu kalsoona kara hal guri buku reer dhammaan xataa aqal soomaaligii muushashka dadku dhisay hal xataa hataa ka may tegay nus wuxuu akaa hataa waa gubeen bukure waa guri dhul baraakooyin iyo mudullo iyo maqaaxido iyo dukaamo iyo in walbala mamaran dhow ayaana meel ay ka fogey aan ka fogeynay deganaayeen oo saldhig goor dhow mar dhawaan gudaha dhowr bilood hore ka sameysteen ayaa lagu weeraray anoo mamnuucaysleeyaa ama dawladda ma garan karo bardu waxaan leeyahay waa cadaadin ay ku hayaan shacabka waxa jir moodaa shacabku waa daaleen aad ay u daaleen in badan ay kor deganaayeen haddii la quroon yahay mar walba waxay ku keenan fulintii ay hore u ahaayeen ka beddelan ama uga sii arag sidaas darteed waxaad yar moodaa in uu shacabku uu aad uu ku dhibaatooday naqam wuxuu Soomaalidu ku maahdaa kun sano sidii weer u noolaa waxa ka roon hal maalin sidii libaax u noolaa waa garta dadka deegaanka ee deegaanada hoos yimaada qaybo badan oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa hadda bilaabay inay barakacaan iyagoo ka baqdin qaba in marka la guriyooda dab la qabsiyo dadka guriyooda dabka la qabsiyay qaarkood ayaa hadda u barakacay deegaano kale si ay halkaasi u deegaansadaan todobaadyadii la soo dhaafay waxaa jiray weerar kala duwan oo Al-Shabaab lagu qaaday kuwaas oo qayb ay ka ahaayeen ciidanka macawisleyda ee ka dagaalama deegaanadaas kuwaas oo weerar kala duwan ku qaaday Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana iminka laga dareemayaa deegaanadaas kuwaas oo ay Al-Shabaab wadaan iyagoo isku sii ballaarinaya dhul aan horey loogu aqoon dadka deegaankuna waa kuwo ka baqaya in xaaladaha halkaasi saameyn ay ku yeeshaan haylul aad baad u mahadsantahay Axmed ciidamada xoogga ayaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada intuu dhexaysa magaalooyinka Mataban iyo Baladweyne ee gobolka Hiiraan waxaa warkan inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Ismaan Aadan Carays
ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay dhaqaaqyo ciidan oo ka dhanaa ururka Al-Shabaab ka wada degmooyinka beledweynihii Matabaane kadib Al-Shabaab ay shalay gubeen tuulooyin dhowr ah oo ay deganayeen dad shacab ah waxaana saakay socda abaabul ay wadaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay ku xurayaan dadka shacabka oo la dhibaateysan abaaraha daran ee ka jira gobolka Hiiraan inkastoo Al-Shabaab dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan waxaana laga cabsi qabaa in maanta dagaal uu dhex maro ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab waxaana cabsi aad u xoogan ay soo wajahday dadka ku nool tuulooyinka Hees, Qabno, Teedan, Bukura iyo Goobo iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay wadaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli shalay magaalada beledweyne uu soo gaaray taliyaha ciidanka lugta jeneraal Biixi iyo saraakiilsa sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdinuur Cismaan Aadan Careys warbaahinta kulmiye beledweyne. Halka warka subaxa idinkaga imaanaya waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda, xabad joojin u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa dhaqan gashay kadib saddex maalmood oo ay socdeen duqeymo ay ku dhinteen ugu yaraan 43 qof. Midiinta Islaamiga Jihaad ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in xabad joojintu bilaaban doonto 5 saacadood waqtiga maxalliga ah kadib wadahadal ay ka shaqeysay Masar. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Yasir Labid ayaa xaqiijiyay xabad joojintan inay jirto. Dagaalkan ugu dambeyntii ayaa ah kii ugu cuslaa ee u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin qasa tan iyo dagaalkii socday 11 maalmood bishii May sanadkii aan ka soo gudubnay 2022. Ugu dambeyna wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleyman Seylo ayaa shaaca ka qaaday inay weerar soo qaadeen ururka argagixisada ah ee lagu magacaabo PKK lagu fashiliyay deegaanada Furaad ee waqooyiga Suuriya. Seylo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay shalay oo sabdi ahayd in kooxaha sirdoonka ee ammaanka Turkiga ay ka hortageen weerar la qorsheynayay in lagu qaado magaalada Jarablus. Waxa uu intaa ku daray in howlgalkaasi lagu soo qabtay 10 kilogram oo ah walxo diyaarsan oo la qarxiyo. Gudahana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda kulmiye. Waa naga intaa dhageystayaal, nabadgelyo.